madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye qorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib safar shaqo oo qaatay dhowr iyo soddon cisho oo ku soo maray caasimadda dalka ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya. wafdiga madaxweynaha oo casirley qiimaanta soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee Dhuusamareeb waxaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka kuwaasi oo madaxweynaha ku bogaadiyay ahmiyadda uu siiyay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo doorka fududeynta howlahaasi muddadii safarkan oo ku maqnaa. madaxweyne qorqoor oo soo dhaweyn kadib xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta dawladda ayaa kaga xog warmay nuxurka safarka uu ku soo kala bixiyay gudaha dalka iyo dibadda isla markaana qaatay waqtiga dheer. dowrka Galmudug ee doorashooyinka iyo diyaargarowga socda ayuu madaxweynuhu ku sheegay kuwa hormuudka ah in la buuxiyo dulduleelada jira iyadoo Galmudug ay qaadanaysa kaalinteeda ku aadan isu keenida dhinacyada iyo in la dhameystiro wax kasta oo looga baahan yahay iyadoo la raacayo heshiisyadii hore loo gaaray ee qaarkood ay martigelisay Galmudug kuwaasi oo saldhig u ahaa gunaanadka qodobadii lagu wada saxiixay magaalada Muqdisho ee xaqiijiyay hanaanka doorashooyin waqtigooda ku qabsooma. madaxweyne qorqoor ayaa sidoo kale dadka soo dhaweeyay kaga mahad celiyay niyad wanaagga ay muujiyeen iyo sida ay ugu heelan yihiin garabsiinta madaxda maamulka waqtigan adag ee kala guurka siyaasadeed si loo sugo suuragelinta wax walba oo saamixi kara in la fuliyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray iyo in Galmudug qaadatay kaalinteeda arrinkan ku aadan. safarkan madaxweynuhu ku soo laabtay oo ahaa kii ugu dheeraa ee uu kaga baxo caasimadda Galmudug tan iyo markii la doortay ayaa xaqiijiyay dadaalka madaxda Galmudug ay ku bixinayaan suuragelinta doorashooyin ku dhaca waqtigooda si looga fogaado qalalaase siyaasadeed iyo mid amni sida ay xuseen wafdiga madaxweynaha oo Muqdisho kulamo kula soo yeeshay madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta kale ee heer madaxweyne. cabdullaahi warsumarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.